kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa bogeena keenan ama radio kulmi waxaan aagi doonaa wararka ugu dambeeyay xaaladda dhulka falastiin gaar ahaan marinka qasa wararka ugu dambeeyay hadda soo baxay waxay sheegayaan in gaadiid sahayd sida kuwood ugu horeeyay ka gudbeen marinka rafax ee u dhaxeeya qasa iyo masar hay'adda bisha cas ayaa waxay sheegtay gargaarkii ugu horeeyay ee qaramada midoobe ka yimaada inuu hadda marinka ka gudbay gaadiidkaas sida shixnadaha gargaarka ayaa laba toddobaad kadib loo ogolaanayaa qasa inay galaan gaadiidkan ayaa sidee sahay gargaara oo isugu jirta shidaal iyo cunto iyo biyo laba toddobaad marinka qasa go'doon adag ayay ku jirtay yuhuudduna duulaan xoog leh ayay ku qaaday waxaana la sheegay dad badan in halkaas ku dhinteen oo kumanaan qof gaaraya xamaasiintu waxa ay sii daayeen lahaystayaashii ugu horreeyey oo u dhashay dalka Mareykanka oo laba qofa waxay qayb ka yihiin dad 200 badan oo ay ka qabsadeen markii duulaanka 27 koor ay ku qaadeen magaalooyinka xoogga looga haysto reer Falastiin ee yuhuuddu xoogga ku haysato ra'iisul wasaaraha yuhuudda waxa uu sheegay inay ogolaadeen in hadda ay fasaxaan sahayda gargaarka ah sababo uu ku sheegay markii xamaas ay ogolaatay dadka ay haystaan ay sii daayaan wararka ugu dambeeya ee hadba ku soo kordhay xaaladda Falastiin sidan aydan kugu soo gudan doonaa saaxiibyaal haddii aan la idmo laakiin qodobkan ayaan falanqayn ku sameyn doonaa wariyaha Cabdicaziis Beered ayaa waxa uu telefoonka kula xiriiray Xuseen Caaqil oo aqoonyahan oo cilmiga diblomaasiyadana aad u yaqaana arrimahaasna aad uga faallooda bal waxaan wax ka weydiinay xaaladda Falastiin waxay ku dambeyn karto maadaama hadda la fasaxayo sahayda gargaarka ee ugu horreysay bismillaahir rahmaanir rahiim walaalow horta dagaalkani ma ahayn dagaal ay Israa'iiliyadu toos u bilowday waxa uu ahaa dagaal ay Hamas muddo qorsheynaysay gaar ahaan garabkeeda militariga Izzeddin al-Qassam marka waxa uu ka bilowday markii ugu horreysay sidii Israa'iil loo aasaasay gudaha dhulka hadda Israa'iil loo yaqaano ee reer Falastiin laga qaatay isla markaana qaramada midoobay oo qoonseen Israa'iil in la yiraahdo markii uu horreysay ee gudaheeda uu ka bilowday ayuu dagaalkani ahaa marka galitaankii ciidamada Izzeddin al-Qassam iyo kooxaha waa iska caabintu gudaha Israa'iil ay galeen waxay markii uu horreysay shaaca ka qaaday in ay ka baxday qalbiga dadka gobolka ku nool wixii la oran jiray ciidamada cid ka adkaata ayna jirin aljeish alladhi laa yuqhar ciidamadii wax ka adkaan karaaba yaraatay ayna jirin ayay maxaa yeelay dagaaladii hore marka laga soo bilaabo 48-dii kii 56-dii 67-dii 73-dii 4-taa dagaalba waxay ahaayeen in carabtu isdifaac bay ku jireen isla markaana waxaa weerarka ahaa Israa'iil oo gudaha u soo galay dhulka Falastiin iyadoo hadda ama dhulka carabta wadamada ku hareereysan oo Falastiin ay ka mid ahayd gudaha u soo galay oo qabsanayay marka laga reebo xogaa talaabo yar oo dagaalkii 73-dii 6-dii Oktoobar ay Masar iyo Suuriya ay waxoogaa intay riixeen markii dambana isfahaysigii reer galbeedku uu ka saaray oo dib weliba u adkaatay Israa'iil dagaalkan ka dhacay Qasa marka aad qiimaysid dhulka uu ka nacayo oo ay ku keliyeysatay Qasa oo keliya iyo turtur yar oo dhinaca waqooyi ee dalka Israa'iil ah ama dhulkan Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa waxaad moodaa inuu waji kale oo cusub leeyahay waxaa kaloo soo baxay qorshe ah in Israa'iil iyo wadamada reer galbeedku qoryashayaashii hore ee ay walba lahaayeen oo in badan suurtageli waayay balse ajendahooda koobaad ahaa in ay soo baxdo oo ah in shacabka reer Falastiin ee Qasa ku nool laga raro Qasa isla markaana meeshan loo yaqaano Sinai ama saxaraha Sinai la dejiyo halka la qorsheeyay daanta galbeed iyo magaalada Quds Falastiinta ku noola in loo gudbiyo dhinaca Urdun oo halka iyagana looga dhigo wadan kale oo ay leeyihiin arrintaasi waxa ay keentay burburka aad aragteen iyo dhimashada faraha badan ee gudaha marinka Qasa ka dhacday hase ahaatee waxaad moodaa dagaalka weli sida la tilmaamayo inay kontroolkiisa iyo maaragtay ilaalintiisa ay gacanta ku hayaan Falastiiniyiintu tusaale ahaan Israa'iil waxay leedahay dagaalkan waxaan u qaaday in aan maxaabiista ina soo deysto waa sida afka laga leeyahay isla markaana Hamas jiritaankeeda gabi ahaanba hawada aan ka saarno mid aan dilino iyo mid aan qabanno iyo mid burburka ku dhinta inta oo ay noqdaan laakiin mar dambe ayna dhicin Hamas oo awood leh oo daris nala inay jirto
taas waxay keentay gabi ahaanba deegaanadii qasab dariska lahaa ee Israa'iiliinta la dajiyay in laga raray ilaa iyo magaalada Casqalan oo 120 km u jirta ee aan jiraa 170 km u jirta deegaanka Gaza in dadkii hadda laga daabulaynayo magaalooyin kale yaryar iyo kuwa dhaxo oo dhana dhamaantood la baabiyay isla markaana Israa'iil ku dhawaaqday in uu yahay zoonkani zoon dagaal markii ugu horeysay oo Israa'iil ay sheeganeyso dadkii inta laga ray la yiraahdo waa zoon dagaal ee waa gartay Hamas ee reer galbeedka sida muuqata garab istaag dhab ah u muujiyeen Israa'iil Biden iyo Rishi Sunak Ingiriiska iyo Mareykanka hoggaamiyashooda way tageen Biden oo hadlayna wuxuu sheegay in qorshuhu yahay gabi ahaanba in la soo afjaro Hamas marka ma suuragal kartaa si leedahay Hamas oo intaas oo sano ay la dagaalamaysay maamulka Israa'iil in si fudud ay yuhuud ku soo afjari karaan oo gabi ahaanba Gaza laga baabin karo laga saari karo mukulata waan ku soo wadaayay horta in Hamas dhinaceeda iyada waxa ama maati xarako dheer dhaqdhaqaaqyadan waxa iska caabinta ee marinka Gaza dhamaantood markii la isku daro waxa ka dhintay ama ka shahiiday waa 9 qof guud ahaan ciidankoodii iyo saraakiishoodii iyo ragoodii waxa ka dhintay waa 9 qof waxa baabay ee burburku oo ku dhacay waxa weeye dadkii rayidka ahaa Israa'iil cabinetkeeda ama golaha amniga qaranku waxa uu isku waafaqay in gudaha laga galo oo ciidamo dhinaca bariga ah lagu weeraro isla markaana wajiga lagu furo Hamas iyo kooxaha raacsan dhinaca badana laga duqeyo oo ilaa iyo 9 markab iyo doonyo yar ayaa waxay keentay xeebta Gaza arintaasii waxay cadeynaysaa marka in ay tahay qorshihii hore loo dejiyay maxaa yeelay Israa'iil waxay ku hadaaqaysaa ilaa maanta in shacabka reer Gaza dhinaca waqooyi ay ka guuraan oo awoodda ugu ballaaran ee Hamas ay taalo isla markaana dhinaca koonfureed ay ku guuraan taasi oo u dhaweynaysa marinka Rafah si halkaasii kadib looga daabulo isla markaana loo geeyo dhinaca Sinai haddaanu soo noqono hadalkaagii waddamada reer galbeedka waddamada reer galbeedku run ahaantii iyaga waddankan samaystay waxayna u yaqaanaan in ay tahay istaraatiijiyadda waddamada reer galbeedka Israa'iil Biden isaga oo kongareeska ku jira oo xildhibaan ah hadda ka hor ayaa wuxuu yiri Israa'iil hadii ayna samaysanteen annaga samayn lahayn iraga oo fiirso Israa'iil hadii ayna samaysanteen annaga ayaa samayn lahayn marka waxaad garan kartaa in waxaan istaraatiiji u yahay teeda kale waxaa sii adkeeyay in waddamada reer galbeedku gabi ahaanba ay taageeraan Israa'iil warbaahinta ay isticmaaleen Israa'iiliintu tusaale ahaan markii ugu horeysay Netanyahu waxa uu bilaabay in markii dambe la baaray baa loo ogaaday laakiin inta ay xanuunsanaya oo meel ku duuduuban oo madow sawir laga qaaday isla markaana sawirkaas si xun loo sii madoobayay inuu u diray warbaahinta reer galbeedka uu yiri waka in arruntii Israa'iil saas ayaa loo gubay oo Hamas ayaa gubtay gubista bani aadam lagu waan garanayna mowqifka Islaamku xataa ka taagan yahay balse Hamas ama seer kooxahan wax iska caabintu waxa ay iyagu ilaaliyeen intii ay maxaabiis gacanta ku hayeen bay ilaashadeen isla markaana ay ku sheegeen waliba dadka ajaanibta helan nool in ay yihiin marti balse waxa la wixii Israa'iiliinta iyaga ay maxaabiis ku bedelan doonaan.